هدبا قبيل كان واقرن أو ذا كتونتان عيدا كان نقارك قمئين تيدي قاردوا أي خيري قبل لذين نواوين مقرات كيكا تيفان قبل نمض واردالان يبيران لكوي كارين لبدين نقيرك قيقين نوايدل لقوة ذا قدامين مدحوين موصو ميل بعضو قرانتو كيسبات كتوكتا عبد مالك موساط كدون كاكو هايسا annagaad ulqaad badan aan wali leebka soo ganin hada barbarkay waxa fadhiya mid kamida hal abuurada gobolka Togdheer waa hal abuur Nuruddin Ibrahim Maxamuud oo kamida een baahda suugaanleeda magaalada Burco een Nuruddin waxa uu saaki ku soo booqday een xarunta telefishanka CBA ee magaalada Burco een waxa Nuruddin weydiinayna wuxuu maanta u sidoo bulshada een Soomaaliland Nuruddin ku soo dhaw telefishanka CBA maxaa cusub maanta waxaan ka hadlayaa maciishadan wadanka mar walba marba marka si dambeysa korsi kacaysa in sixir bararkan waxyaabaha hantii aan wanaagsanayn inay magaranaysay soo noqnoqonaya haday tahay ururadan iyo waxaan demagranaysay madaxweynuhu leeyahay waan furayaa ay dhici karto inay keento magaranaysay in dagaal la sokeeyo iyo waxyaabo magaranaysay aan wanaagsanayn inay keento demagranaas marka xukuumadda waxaan u sheegayaa hadii demagranaysay ay xukuumad tahay oo ay muddo madaxweyne leeyahay oo jamhuuriyadda Soomaaliland ay sax u shaqeynayso oo cadaaladda dadka iyo danta dadka ka shaqeynayso waa inay wixii magaranaysay wax yeelaynaya ama dhibaato ku keenaya in wixii danta ku jirta dadweynuhu ama nabaddu ay ku jirto ama magaranaysay maciishada iyo wixii qowtal daruuriga ay dadku cunayeen inay ku jirto hadii magaranaysay ay daneynayso waa inay wax walba badan u tahay arrimo badan oo demokraasiya yaala waa inay hoos weegta in imika sida ururadaas oo kale ee kuma haboona xilligan in la furo waayo xilligoodii maaha in doorashadii madaxtooyada ayaa da taagan imika la doonayo in la qabto de marka waxaan halkan doonayaa inaan maasayar oo magaranaysaa aan anigu sameeyay inaan halkan mariyo waxay ku bilaabmaysaa alaam salaam ala maxamed hadaa guurti noqotaan kar yaqaano baano arrimaha gorfayn kara xaajadii aad kaatee guddi loo sameeyey ay labada geesood gogol ay fadhiisteen garta kii ku waayey guraca iyo tooskana garowshiiyey muu helin geed lagu tigtigay canaan looga goosiyey annagabaygaygan soo taxan aan idii gorfeeyey geedugu hayaankii sahan buu ku guuraa musaha gucleeyo garashiya aqoonbaad geesta u saarto jahlibaad ku gudubtaad garabkiisa joogta hadaba fuli geesi sheegta oo gardarrada sokeeya maxaad ugu gudashaa marka la isqaraaciyo gumciyadu bilaabmaan maxaad garanug noqotaa hadaba garabkayga midig iyo kayga bidix baa isu soo gudbayo hadal la isku garo waa gacal iyo sokeeyana xigtada muranka ma geeyin gacal iyo sokeeyana xigtada muranka ma geeyina maangaab baa ka taliyay dadku inay godoodaan go'aankaagu weeye dhirta geedka adag ee qaraaciisu badan yahay gacmaha ku jaalo gudinta feeshay jilib guunimiyad hadaba qabiilkeenu waa qaran aawada gudoontaan ciidankeena gaarka gamiina diide gaadhi waayay reeri goboladeena waaweyn magaraadkayga jiifaan gobolnimadu waa dhalan iyo biraan lagu karin nabadeena geedka geygeen oo idil lagu wada gadaamina madaxweyne muusow meel baad u garanto geesbaad ka joogta abdi malik muusad kadoon kaagu haysa annaga dulqaad badan aan wali leebka soo ganin milibaax dad qaadad gundihiisa baa dhamaan ahmed maxamed ibraahim baqore cba tv burco